horta waad mahadsantahay dhammaan dadweynaha daawanaya. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, kulli caam waan tuun bikhayr. Sanadka 2011 waa soo dhaweynaya. Marka kale, haddaan gudagalo su-aashaadii, waxyaabaha aniga muhiimka aan u arko, horta waxaad moodaa TV-ga sanadba sanadka kasii dambeeyo inuu horumarka uu hiigsanayo ama uu kasii tallaabsanayo uu sii kordhayo, sida dadku mar kastaba feedbacka amise dadku feedbacka laga helo waxyaabaha dadka ay dhahaan TV-ga ay ka dhahaan markasta aynu helno TV-ga waxaa kusoo kordhaya barnaamijyo badan, waxaa kusoo kordhay oo meesha ka marnayn dad professionkii ku jiray oo saxaafadii in badan kusoo jiray oo saxaafadii wax ka yaqaano, haddana programyo soo saaraya, barnaamijyo soo saarayo, qaarna wararkii aqrinayo. Waxaan isleeyahay muhiimadda waxyaabaha muhiimka ay hadda la gaaray waxaa ka mid ah in la helay dad iyo barnaamijyo wax ku oola dadka ay kaga faa'iidaysan karaan, sida siyaasad oo kaleeto, maaweelada qudhowday dadku inay siyaasad keliya dhigaan maalin walba looga jafo muhiim ma ahan. Waxay u baahan yihiin inay helaan waxyaabo kaleeto oo entertainment ah. Aad adiga shaqsi ahaan, maadaama aad ka mid tahay wariyayaasha, marka aad bannaanka u baxdo dadka ay kaala hadlaan ama dhaliila ama ay codsanayaan dabcan in lagu kordhiyo barnaamijyada, maxaa ka mid ah dad xasuusata? Inkastoo horta dhaliiluhu aanu badnayn oo dadku ay la dhacayaan qaabka wax u socdaan iyo sida ay wax u socdaan ay la dhacsan yihiin, haddana kama marmo dadku iyada qudhooda. Waxaan filayaa in telefoonada ay soo geli doonaan dadku, iyaga fikirkooda ay ka dhiiban doonaan. Haddana waxaan is leeyahay waxyaabo badan oo hadda la taaban karo ay leeyihiin alaylehe waxaasi waxaasaa maqan kan ilaa waa in lagu soo kordhiya inta program uu TV amise warbaahin noocii doontaba ha lahaatee, inta program uu ka bixi karo ha ahaato waxbarasho dhinaceedi, ha ahaato uu ka baxaa TV-ga, maawalada caruurta uu ka baxaa, fanki ayaa ka baxo, barnaamijyo siyaaso dadku ay u hiilan yihiin, arrimihii bulshada ayaa ka mid ah, salaamihii dadkii wax isu dhalay iyo dadkii wax guursaday iyo inta TV uu ka baxo, alaylehe inuu ka baxo TV-ga ayaan filayaa. Walow dadku laga yaabay in iyaga ay jiraan programyo iyagu isleeyihiin alaylehe way idinka maqan yihiin oo waa u baahan tihiin in lagu soo kordhiyo. Aad baa mahadsan tahay oo kuu soo noqon doonaa Jamiila Xasan Garuun. Dabcan waxay ka mid tahay lafahaanteeda wariyaasha TV-ga Universal oo barnaamijka, gaar ahaan barnaamijyada Salaamaha iyo barnaamijka Maaweelada Caruurta aad uga barateen. Waxaan jeclaan lahaa inaan kii cunta karintana ku jiraa adiga aragtida aad ka qabto wariye ahaan, inkastoo TV-ga aad ka shaqeyso, laakiin mararka qaarkood waxyaabaha deecaawa aan halkan u fadhinaa waxay ka mid tahay in annaga laf ahaanteena aan ka hadli karno wuxuu TV-ga u baahan yahay, maxaa ka khaldan, maxaa u dhiman, maxaa adigaad salaan kuu muuqda? Dadku inta badan waxay jecel yihiin wararka inay habeenkii mar daawadaan, laakiin inta kale waqtiga ay ku lumiyaan madadaalo, ha noqoto heeso, barnaamijyo kale oo ila qosola, inkastoo ay jiraan barnaamijyo badan oo hatana madadaal ah. Waxaa fiicnaa lahayd in weli la sii kordhiyo, ayaan isleeyahay aniga fikir ahaan, barnaamijyada madadaalada ah ee dadku ay ku madadaashaan. Laakiin intiisa kale waxay ila tahay inuu TV-gu horumar sii hiigsanayo sanadba sanadka ka dambeysa, inkastoo TV-ga uu yahay TV keliya ee laga daawado dunida dacaladeeda ee Soomaalida isku xiray. Waa tahay khadka kale ee taleefanka aan eego mar kale. Halo. Halo. Ha, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam sidwan. Waa ku salaam walaal, magacaaga? Walaal Fuusiya la yidhaahda, titilaan baan kasoo hadlayaa. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan oo dhammaantiino dhan. Aad baa u mahadsan tahay. Walaal, haddii aan ra'yigayga ama opinionkayga ka dhiibto, wallaahi ridwaanow TV-giinu waxa weeye maasha alla, TV-ga maanta la odhan karo Soomaalidu ku faani kartee la odhan karo waa TV sharaf leh oo international ah oo 5 qaaradood adduunkaba laga daawado oo quality-giisa iyo picture-kiisu aad u fiican yahay oo aanu TV-yada kale la mid ahayn marnaba. Waxyaabaha tusaale ahaan sanadkii tegay aad is leedahay televishinka waa lagu ammaani karaa, maxaa ka mid ah? Walaal, wax kasta waa programyadiinu waxa weeye every individual program aad soo saartaan waxa weeye great, aad buu fiican yahay, wax la dhiilili karo oo dhaliila ma lihidin. Haddii wararka tahay, haddii ay maxaan ku yidhahday heesaha tahay, haddii ay entertainmentka kale tahay, haddii xayeysiiska, anigu wuxuun baan ilaala dhaliili lahaa xayeysiiskiina aad u badan inta warku la sugayo ilaa 10 ilaa 12 xayeysiis ma isku xigsiinaysaan moogtahay?
marka ma xayeysiiska marka aad leedahay ma waxa ula jeedaa xayeysiiska oo waqtigiisa la dheereeyo mise waxaad leedahay xayeysiiska walaala waxaan uga jeedaa waxa weeyaan xayeysiintii ayaa dhowr iyo toban xayeysiis ku xigsiinaysaa mid weliba badan yahay marka haddii sidii ay jamiili sheegtay waa runa haddii xayeysiiska laba saddex intaa sheegtaan heesa dhex geli lahaydeen anigu waxaan ka mid ahay ridwaan dadka heesaha dhegeysta had iyo jeer heesaha aada u jecel marmarka qaar maalmaha qaar heesaba ma soo daysaano waxaan iska koraabaa kombyuutarka oo waxaan baalkoogan ka daawada heesaha waa mahadsan tahay waa filayaa in dabcan arintaas ay maamulka si gaara u tixgelin doonaan islamarkaana xayeysiimaha maaragta dib loo habeyn doonaa ama tvgiina tv lamida ama isdhinac taagi karaa ma jiro waan idinku hambalyeynaynaa sida qaayaha iyo qiimaha leh ee dadka aada maxaan ku dhahday isugu xidhiidhisaan communicationka dadka isugu maxaan ku dhahday xidhaan aad baan idinku hambalyeynaya kulli waan idin wada salaamay laakiin xagga heesaha yar kordhiya run ahaantii su-aashaas waa su-aal inta badan ugu soo noqotay garaan dhallinyarada ayaa u badan maryan haddaan kuu soo noqdo dadka qaarkii waxay u arkaan xayeysiimaha in loo baahan yahay in dib loo habeeyo ma in la gaabiyo oo xayeysiiskii oo micnihiisii aan la luminayn aada loo soo yareeya wanaagsan mise waxaa is leedahay xataa haddii ay dheeraadaan waa in meelo kala duwan la geliyaa oo kale aniga waxay ila tahay professional ahaan marka loo hadlayo xayeysiintu waa inay koobnaataa waa gartay lama huraan waa in xayeysiin la helo oo warbaahinta mistation walba way ku dhisan tahay laakiin waxaa muhiim ah in xayeysiintu lasoo koobo daqiiqadooyin second xitaa hal daqiiqan xitaa inaan la gaarsiin halo asalaamu calaykum walaykum asalaam magacaaga walaal salmaan isaaq xaggee joogtaa nabadda ayo walaal kusoo dhawo barnaamijka maxaa adiga maskaxdaada ka guuxaya sanad wanaagsan walaal sanad wanaagsan marka hore salaam intiin kulligiin aad baa mahadsan tahay anaa uqaabilsan taasi marya aan uqaabilsan tahay ed iyada mahadsanto marya marka hore iyada mahadsan tahay may baad lahaa tvga horta tv faylo oo tv caalami ah oo meel walaaba lakala soodo oo caalamka dhan lakala soodo iyad iyadaan ka mahadsanta wala isu faylo isan sameyso dadka dhan dhansayaan ed iyadaan ka mahadsan tahay ed iyada kiin kama hadnagaanahay salmaan tan kalena may ahaan tvga mayba falaane un in magado tafiga oo adduunka dhan caalami ah un may ahaan tvga un keliya un fiirsadaan tvgaas layo markale mayba falaane heesogii riwaayadoogii hore iyo walwalaaba may ahaan in un kula soodo falaan kula soono may ahaan un walkale un kada daayano un kafe kala fiirsaano male filimo casri ah walwalaab in ningeliyo oo maalin walba un wal fiirsano tan kalena may falaane labaatii afar sa in ningedhag hoog la weelo kora horta noonakii la hadala salmaan tvga laati afar saac ayay laakiin yurub inan hayna africa dad kurigo ka daawadaaya qo laati afar saac tvdinar axmed wuxuu ii sheegay in january afar laatan saac laga dhigi doono waa kasadii haddaba dhigaysa taawiye edyada maasta markala si mahadeliya marinsa ilaa edyada kinka mahadeliya markale may ahaan tvga tv oo may ahaan oo meel welo rogo dalyaro yurub rubdo dhanba daawadaas markale edyada maasantay hambalyo tvga horumarka deeriya edyadaan ka faraxsan aadi mudan walaalkay waa tahay daawadayaal inta barnaamijka aanan soo gebagabayn nasiib wanaag waxaan jeclaan lahaa in istuudiyaha lafahaantiisa aan idiin soo bandhigo sheekh maxamed taahir abuubaana oo in badan magiciisa aad maqasheen oo inta badan noo qaabilsan dhismayaasha backgroundka muuqaalka dabcan aad u jeedaan oo kale iyo waxyaabaha inta badan farsamada islamarkaana ah mid ka mid ah dhinaca kale marka la eego shuyuuqda soomaaliyeed ee mararka qaarkood barnaamijyada diiniga aad halkan ka daawataan bal isaga lafahantiisa marka hore aan iraahda sanad wanaagsan ka soo kow lix sano kadib maxaad dareemaysaa tvga universal wallaahi marka ugu horeyse sanad cusub ayaan leeyahay tvga waxyaalo fara badan ayaa soo kordhay waxaa ka mid ah backgroundka waxaa ka mid ah wariyaasha waxaa ka mid ah barnaamijyaasha waxaa ka mid ah dalalka maanta aad u jeeday masalan nairobi ilaa malaysia ilaa south africa garhaan arrinta backgroundka oo adiga aad u xil saaran tahay si fiican ma isleedahay muuqaalka tvga qurxinaysaa aad iyo aad waana loo baahan yahay sidaan iyo si ka daran ayaan sameynaynaa meel kasta weliba meesha london ma aha ilaa south africa aan aadaynaa haddii aad waxyaalo fara badan ayaa maanta dadka ay maaragta ay faa'iidaystay xagga diinta xagga salaamaha xagga yacni adduunka maanta waa la hormaray marka waa inaan dadaa aad baa umaadsan tahay waqtiga oo aan ii saamaxayn darteed ayaan jeclaan lahaa inaan intaas kusoo gebagabeeyo saaxiibka sheekh maxamed taahir abuubaana maryan zeylac aad baa umaadsan tahay jamiile xasan garuun iyo dhammaanba farsamo yaqaanada oo ugu horeeyo saaxiibkay cabdikhani ba
marka la intaynu hawada ku kulmi doona haddii ay baa u dalheedmo waa Ridwaan Xaaji Cabdi Wale Wadile nabadgelyo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.